Udah Samir. Tertib agak kalau Fadiyah he. Ni lulus ke ego lulus aduna. Hey. Ha baby. Inte jogta. Shaqada joga. Noca sa tahmiya. Hey maha. Guri guuxa inaad joogto waa lee sheeg oo jaad cunoob bilowday. Waxaas yaa ku sheegnay? Qofka haddii isla qiile siina ay soo sheegay macsalaama. May beeb waxaas ma jiraan? Samir Luska waa soo aanyo. War Luska cunay noocaas aad taamiya? Eh, war cusub, maxaa soo wada? Amel Samir uu qiile xaw dhahay. Arjuraa ay qaleel. Warsu warsu kala jooga. War maxaa isku heystiin? Luska iga hor lix saxaw noo ninkan saaxiibtay uu diray. War aan waxa kuu dirmale. Fiir saxaw. Qoftaan oo shukaanso. Aan horo shukaansi jiray. marka jidka iyo hor imaade aad qofna shukaansi jirtay waad hadlay ma aha marka waxa dhe walaalay aan waxa ay u nici jirtay nin sameeyno ya shukaansataa marka aan waa ogeysiye hadeerta maxaa ka gal waa qaldanta mid dhig karto ani ilaa had saaxiibkay waxumaato buu qabo maxay weestaa weydiibo